qisbaar waa inaan la wadaago markaan koob ku soo biiray ciidanka waxa markay la igu magacaabay taliyaha hoggaanka arrimaha bulshada ama community policing sida loo yaqaan waa markii ugu horeysa marka gabar loo magacaabo taliye hoggaan ama department marka shir waxaa jiray marka oo hoggaamada oo isku wada imaanayeen shirkii markay imaaday ilaahay markiisa marka hal uniform baa qabay uniformki wasaq iga dhar caadi ah iskaga imaaday shirkii baa soo fadhiistay marka kooy ag fadhiyo baa yiri oo walaalay aan ku duceeyay koob shaahi soo qabo darajadiisa baa fiiriyey waa gaashaane marka gaashaan yacni tan kaliya uu haystaa aana xidi kale ii sii saaran saana u fiiro waxaa dhowraa kac digtoono markaasuu saanintu iyagu yiri na maana digtoono way dhihi kartaa markaasaa nin kaleo ag fadhiyo uu jug intuu siiyana waa corneel qofta kula isla markiiba uu kacay oo digtoono uu galo slaatri iska biciyo taliya ura halay noqo baa ka dhacday meesha walba waxaan yiri nio kac shaahadan doono aniina koob ii keen ana la soo daahinaa markaan ku soo celiya naag walba meeshaas degtaa lagu dhaqaa